xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Soomaaliland oo ka badan 60 xubnood oo si rasmi ah isaga casilay xisbiga xaakimka kulmiye iyagoo sheegay inay dhisayaan musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo ku xigeenkiisa iyagoo amurtaasi ka hadlayna waxa daladoodii ka mid ah sidatan xisbiga kulmiye war saxaafadeed garabka isbeddeldoonka xisbiga kulmiye wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 3 bisha 10aad oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka soo saaray war saxaafadeedkan garabka isbeddeldoonka xisbiga kulmiye oo ka kooban ku dhawaad 100 xubnood oo isugu jira xildhibaano golayaasha wakiilada iyo deegaanka ah aasaasayaashii xisbiga kulmiye mas'uuliyiin xilal kala muhiim ah ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye oo ku jiraan wasiirro gudoomiyeyaal barasaabo agaasimayaal xukumashineero xubno ku jira golayaasha dhexe ee xisbiga kulmiye iyo guddiga fulinta xildhibaano hore oo ka tirsan xisbiga kulmiye iyo xubno muhiim oo ka tirsan labaha xisbiga dabadda garabka isbeddeldoonka xisbiga kulmiye kadib markii uu kala quustay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi in uu hoggaansamo kuna dhaqbo mabaadiidii xisbiga kulmiye ku dhisan yahay ee tala wadaaga dhegaysiga afkaarta xubnaha xisbiga caadaystayna tala maroorsi iyo inuu xisbigii kulmiye ka dhigo meel fikirkiisa wuraa uu ka shaqeeyo kadib markii uu garwaaqsaday in habmaamulkii iyo hoggaamintii madaxweynaha ee 7 sare ee lasoo dhaafay uu dalka ku hoggaaminayay dalka u horseeday fashil dhan kasta leh haddii ay tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliland oo dhaawacantay amniga iyo sugidda xuduudaha dhaqaalaha musuqmaasuqa siyaasadda arrimaha dabadda oo aan wax la taaban karo laga gaarin kadib markaan in badan isku daynay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aanu isla soo sharxin mar labaad maadaama teeramkiisii hore laga dhaxlay waxaas oo fashil kor ku xusan ah loona baahan yahay in xisbiga dhiig cusub lagu shubo si uu u hanto kalsoonida shacabka mar saddexaad waxa aanu maanta oo taariikhdu tahay 3 bisha 10aad 2024 magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqaynaa qodobadan soo socda kow in garabka isbeddeldoonka ee xisbiga kulmiye uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isbarbartaagii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye kala noqday laba garabka isbeddeldoonka ee xisbiga kulmiye wuxuu dhammaan bulshada Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye ugu baaqayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddo-xileedkiisii hore aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto garabka isbeddeldoonka xisbiga kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa in ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la barbar istaagi doonaan dhisina doonaan musharaxa xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo ku-xigeenkiisa Ambaasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Haddii aanu nahay gruubka ama garabka isbeddeldoonka ee xisbiga kulmiye oo sidaa la sheegay ka kooban ugu yaraan 100 xubnood oo rag iyo dumarba isugu jira oo ah asaasayaashii kulmiye ay ku jiraan golihii dhexe ee xisbiga kulmiye golihii fulinta dad mas-uuliyiin ka mas-uuliyado kala duwan ka soo qabtay xukuumadda iyo xisbigaba isugu jiraan waxaanu isla garanay kadib markii aanu aragnay xaaladda waddanka uu ku jiro iyo murashaxa uu ordaya xisbiga kulmiye inaanu xisbigaasi u qalmin inaanu geeyin inuu mar labaad waddankan hoggaamiyo inaynan maanta ku habboonayn in mar labaad la doorto musharaxa xisbiga kulmiye waxaanan waxa weeyaan ku salaynaynaa inay dhacday arrimo badan oo wejigii ama magacii Soomaaliland dhaawac weyn gaadhsiiyey taasaa runtii annaga oo ah raggii xubnaha xisbiga kulmiye golaha dhexe xisbiga kulmiye fulintii wasiiradii halkan laga sheegay annagoo ah taas iyo dareenka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba uu joogaba gaaray ayaa run ahaantiina soo kiciyey
waxaan go'aan cad ka qaadanay oo go'aan ad iska taagnay in maanta mar labaad aan loo diibi karin aan lagu aamini karin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in la inuu noqdo hoggaanka dalka ee 5 sano ee soo socota soona saarno oo garab istaagno cod iyo cudud basiino musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo musharax ku xigeenkiisa ambassador Maxamed Cali oo Cabdi inay qarankan intii isku hadhay isku hayaan kana qayb qaataan inta maqan inay ka shaqeeyaan ujeeddada ugu weyn ee lahayn intaas ay ahayd waxa runtii cadaatay oo maragmadoon ah in hanka iyo himilada iyo higsiga iyo hiraalka ay ummadu kalahayd dawladnimada oo hoggaankii iyo hoggaamintii madaxweyne Muuse Biixi laga dhaxlay hungo iyo haydaaro cad oo aan maanta cidna loo sheegayn war markii hore asigana oo sahlan guurnay maanta waxa loo baahan yahay in wadankeena la badbaadiyo iska daa dibad arrimihii dibadda oo arrimihii guduhu waxay marayaan inay Soomaaliland kolba qaybe go'do marka waxaan u soconaa in Soomaaliland la badbaadiyo Soomaaliland la waleeyahay inay maanta noqoto maanta magarsa isbedelka iyo wanaaga iyo midnimada Soomaaliland la soo celiyo la doonayo codkooda iyo taageeradoodana ay ku wareejiyaan murashaxa xisbiga isbedel doonka ee wadani waxaynu doonaynaa farteena inaynu mahadino baynu rabnaa ilaahay idinkii insha Allah biidnillaahi ta'aala inaynu farteena mahadino baynu doonaynaa waxaynuna halkan aanu maanta isugu nimaynu ka shaacaynaa ama ku sheegaynaa sidii press-ka hore lagu sheegay in la taageerayo shacabka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan gobolada dalka inay maanta u hiiliyaan qaranka inuu noqdo qaran dib u dhisma musharax madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa in la dhiso oo lagu badbaadiyo loo arko inay ku dalka badbaadin lahayeen in lagu badbaadiyo waxaad arkaysaan in 2013 ay jirtay 2013 Soomaaliland jirtay inay maanta dib ugu noqotay war lordiskii ciidan beeladadii halkii ay 2019kii maraysay ay maanta dib ugu noqotay go'aankuna wuxuu yahay madaxweynaha maanta xilka haya ragana waa ragii saaray ee madaxweynaha ka dhigay go'aanna waxaan ku gaadhnay inaannu maanta bedelo oo ka rogno oo ka daba qabatayno dalka ayaanu go'aan ku gaadhnay inaannaan mar labaad madaxweynaha talada dalka haya aanan kursiga ku celin annagoo waxyaabo badan isla eegnay ururkan badbaado qaran oo maanta halka u yimid waxa weeyaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa isbeddel muuqda oo muhiimna loo gaarsiin lahaa ilaahay raahdo intayada halkan joogta taageerayaashoodi cid kasta oo dameer leh u damqanaysa dalkani inay wuxuuni ka sii joogaan waxaan ka codsanaynaa inayna maanta ku aaminin hoggaanka kulmiye.